weligay intaan dagaal usoo taagnaa shaahid iyo goobjoog baanu ahaa ama sheekaan ku maqlay 13 daqiiqo nin dhan oo hub wata oo ciidan wata oo dabaabaad wata oo suutay dhisaba shilka iyo dhashiikaba wata oo 13 daqiiqo ruugi uu qabsaday looga qabsanayo rugtu ku dagaalada looga qabsanayo jibcaale cambaasho ka hor maqal iyo reehoolay war labada orod mid kala daay war saan idin tilmaamay adreesku meeshu yahay baarlamaanka idinko islaamaha futuba ku xoqaya waa maqashay adreesku idin tilmaamay laakiin idima oran meeshu waa xilay ma oran wiilal cadaabki ka soo xagaa baxay oo BNBF iyo BSF la yiraahdo baa fadhiyaa idin naarta daacdin maanta naara la istacsi ma sha Allah garawana adeerta mar rabta nabad ee waxay rabtaa in rag kala adkaaday rabtaa in la isma qooriyo rabtaa sharcigu inuu ka shaqeeyo rabtaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waxaan dul istaagayaa xaalka garoowe iyo daqiiqada hadda aan ku sugannahay sida xaalku yahay ilmo hoolay ayaa saaka xabad ku bilaabay ayagoo u socda baarlamaanka inay qabsadaan magaalada waa lagu kala adkaaday dhexdeeda hadeer aagagii ay haysteen oo ay kamid ahayd global iyo meeraysane intaba gacanta looga dhigay waxay hadda xabadu ka sii dhacaysaa ex control iyo haanta biyaha ka sii dhacaysa warbixin guud waa taas shalay galab halkaana waxa lagu tilmaamay ilmo hoolay adreeska baarlamaanka ayagoo markaa arkay islaamaha iyo caruurta hadba meel dabada ku xoqay jidka sodonka tsunamidi hadii aan ku diikooniyay marayaan lagu hayo baayri war halka baarlamaanku kuma yaale walaalayaal wadadaas oo si mara kuxo si dhaafa global dhaafa waama dhaafa halkaas ku yaala baarlamaanku taga laakiin anigu ma oran baarlamaanku waa cidla ma oran meeshu waa cidla ma oran waa sheegay waxa ay wiilal cadaaba oo jahannaba ka soo xagaa baxay oo BNBF iyo BSF la yiraahdo baa idinku sooyaan tilmaantii waa qaatay reer adreeskina waa soo aadeen maxaa dhacay marka maxaa dhacay sidaan baa dhacday wadadii saaka haysteen waa banaaya wax yaalaa ma jiraan waa ka sifay aadalay sidaa markaa idin leeyahay garow waa magaalada ugu jeclahay magaalooyinka Puntland waa magaalo aan in badan ka soo shaqeeyay waa magaalo amnigeeda aan ku dhaarto waa magaalo aan 100% jeclahay waa magaalo caruurtayda ii jooga laakiin way ka fursan weyday in la yiraahdo dagaalka gala oo la isku fasaxo aniga maxaad iga sheegaysaa islaan ciise islaan maxamed ayaa dani ku yiri adeer leega amar diidiye ama dagaalan oo wiilasha iska celi ama halka ka baxo guur oo tag qardho laangaab ku dhaw ama guur oo qardha aad ama dawladnimada ku shaqeyso maanday bahaysta ilaa 8 January ee wiilasha iska celi mooryaanta reer hoolaya isla ciise yiri anigu marka xagee jooga inaan anigu dhaho war nabad la tuuga nabad maahe raggu ha kala sad qaado labada dhinac mid ha adkaado kan kala nabadda baryaya oo kabaha afka ku qaaday markii laga adkaado waa qasab inaad nabadda baryaysid oo aad afka kabaha ku qaadaysid ragna lahaan jiray hadii la isgala sideedaba qoraa la maquuniya saaka weeshaasi waa soo kala leheen baarlamaankii oo aan xataa maanta aysan ahayn dastuur furista aan ahayn ayaa lagaga sharqamiyay xabad bay bilaabeen xabaduna waa isleeft magaalada dhexe santarka magaalada waa gubanaysa baabuurtu waa gubanaya meydku waa daadsan yahay shacabku sidoo kale laakiin ogow nin aan tiisu dhammaan ma dhimanayo laakiin waxaa khalad ah oo anigu aan xabadda u doorbiday in la istuugo maalinba caruurta futadooda saa loogu soo meeraysto waxaa dhaanta in la kala sad qaado hadda waa la kala sad qaaday meelaha ay ka soo duuleen iyo fariisamihii halbowlayaashii wadooyinka halbowlayaasha ay qabsadeenna gacanta looga dhigay sida ciidanka qaarkii ay idin xaqiijinayeen nabad la baryaa nabad ma reer hoolay magaalada gubanaysa waa sax haddii xabadi dhacdo magaalada waa gubanaysaa waa la dhimanayaa khasaare nafya maaha waa imaanaya laakiin yaa weeye horta haddii maanta garoowe wiil aan u dhalan oo xabad ka ridayo
maanta waa ka hadli lahaa eyga eegu dhalay magaaladu u dal leeyahay eyga eegu dhalay magaalada haddii la kureeyo amnigeedu u dal leeyahay dadka reerka ganacsigooda iyo magaalada khumkhumkeeda buu halaynaya dhila laakiin xabadda yaa wada xabadda waxaa wada dabaqyada dhaadheer ee gubanaya kuwa iskala wada amni darrada yaa wada dabaqyada dhaadheer kuwa kireystay yaa wada yaa weeye waxa xabadda haddii la kureeyo magaalada silsilanaya waa kuwii hanti waa reer hoolay doobilaha magaalada gubanayahay waa ayaga meesha rootiga lagu sameeyaa foornada ayagaa leh meesha kabaha lagu tooba ayagaa leh iskaba daa meelaha sarsare ninka doobilihii iyo rooti sameeyihii iyo kabatolihii asaga reer hoolay baa isku ah waxa gubanayaana waa hantidoodii ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa saasaa la odhan jiray sooma adeerayaalow nabaddu waxay ku jirtaa markii la ismaquuniyo kabacdi xasan sheekh maxamuud lacagtii uu kusoo bixiyey maasha allah shaqadii waa loo fuliyey habeen hore ninka la yihahda khadar faroole kalarka waxaa ku dheganaa mahadkawaanle oo lahaa lacagtii keen ama shaqadii fuli shaqadii waa uu fuliyey laakiin maxaa laga dhaxla baabuur gubanaysa ciidankii lasoo khalday ee ree hebel lagu soo khalday ee layidhi muuse ciisaa tahay talaha muuse ciise kaala ilaali mayadkooda laamiga daadsano caruuraha iyo islaamaha jiidaya haye ina hoolay dhiban mayo hal wiil oo ina hoolay xabad kuma jiro hal wiil oo faroo dhalay xabad kuma jiro hal wiil jimcaale cambaashe liglu fadhiyaa ligle baabuur buu shidaal kusii shubtay waa u istaaray haddii xabaddu dharag tiraa waxoogaa lasoo kubaareeyo waa sii daynaya yaa weeye waxaa dhimanaya wiilal yaryara oo qaal loo qaaday oo la yidhi muuse ciisaa tahay oo la yidhi talaa difaacaysa oo la yidhi reer hoolay baa lagu soo xadgudbay dastuurkoodii baa la furaya adaa dastuurka wakiilka wiilal la yidhi ayagii baa laamiga daadsan horaa uga teliye nabadda ha laga shaqeeyo nabad la baryaa nabad maaha raggu inuu kala adkaadaa fiican ama dali qurux lama quuniyo oo la yidhahdo laangaab dhalaatahay magaalada ka bax darbaaxa inta jeegada buuri lagala dhaco ama reer cambaashe waa jimcaale iyo ilmo hoolay afka kab laga geliyo baabuurtana gacanta looga dhigo ayagana xabsi loo taxaabo madaxweynaha waxaan leeyahay magaalada ka saaray iyo waa sii socdaan taasi maaha xabaddu waa dhacday soo maha khasaara waa dhacay khasaaraha cidda iskale dembigeeda iskaleh waa in lagu qaadaa ama ay dhintaan ama maxkamada soo taagtid in laga hara maaha hadduu ay qararkii celin karo waa inaad dabada haysaa taasaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay halkaa waxa ka dhacay maanta waa in maxkamaduhu shaqeeyaan oo lasoo taagaa wixii dhinta waa dhinteen oo maxkamaddii allay fuuleen laakiin wixii nolol lagu qabto waa in maxkamadda lasoo taagaa layihahda waa kuwa dambiilayaashii xabadda riday cabdirashiid yuusuf jibriil guddoomiyaha baarlamaanka waa u mahad celinaya geesinimadiisa dhiiranaantiisa inuu diiday in haddii alla ku roya loo xaga jugleeyo la yidhaahdo warsangeli baa tahay la yidhaahdo waa ku dilaynaa la yidhahdo baarlamaan ma furi kadhid xaggay ka dhacday waa ka tashaday wiilkaasi waxaas 16 gaari bay rinta dhigtay buu yidhi wiilka baarlamaanka ila xukumow imow imow xaalku hadda meel fiican buu marayaa xabaddu weli waa socotaa waxay kasii dhacaysaa meesha la yidhaahdo ex control iyo waxay kasii dhacaysaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa iyo haanta biyaha oo meelaysa dabadeeda kasii dhacaysaa laakiin centerkii magaalada dagaal kharaar ka bacdi cadaab badan oo dhashay ka bacdi naarta oo la daacay ka bacdi holaca maxaa gubashada holaca laamiga ka bacdi hadda waa la sifeeyey dhulkaas reer hoolayna sayntay taageen saynta awal baan idiin sheegay nimankaasi orodka dambe iyo orodka horma kala daayaan marka horena wax ka soo orod badan jimcaale waa taqaana jimcaale weligay ummadaan la yaabi jiray war waxaan dhihi jiray ninkaa maxaa lagu haystaa meel uu ka diriray oo sayntay taagan weli lama arag meel uu ka diriray oo daqiiqada sii fadhiya lama arag 13 daqiiqa bacdi waxa la awal global ku fadhiyay 13 daqiiqa khadkan ku jiray markii la yiri waa kala wareegay global haddii alla ku rooyahay waxay ka dhacaysaa haanta biyaha abduluf dhawaa madooliya jimcaale waa hal gacliyo qoryaha weeyatid ma hoostay caaka yihiin hadday cadow sheegays haysaan iyo haddaa mid sokoyaas haysaanba ma orad baa u taagantaadu hal 20 daqiiqa meel ma fadhi karin 20 daqiiqa miyaadan saafkayn karin nima haddaa rabtid wargeerida ninkii magac ku rabaa mugadaha taabto haddii kale garumada dhigo nabada soo guuxa haddii kale garumada dhigo nabada soo buuxa maalmo hore waa waxay ku leeyihiin xaasid baa tahay meeshii boosaasa ahayd bari
maanta waxay qaadaysaa dhibtoo laysu dhowrtaa waynoo dhaxayse adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosh anna dhiig sidaan galay kaymahaa ku dhuunte ragga xabadda la dhacaya boosaaso ee lahayna diyaar sharciga ku xadgudbay ee lahaa daanyar rale weeye jimcaana kow ka ahaa xasan shire abgaalna abaanduulu ahaa yaa igu beeninaya wiilashii la baxay maalintaasay ahaayeen howlgalka waxaa la yidhaahdaa sharci soo celin howlgalka maanta garowa ka dhacayana waa sharci soo celin asaguna maxay isdhaamaan reer hooley iyo ilmo diyaano labadii weerar ee midna booso ka dhacay midna ka dhacay gaalkacyo maxay isdhaamaan soo isku mid ma soo shalay wiilashii dagaalamayay ee jimca ina diyaano xabadda ku miisayay oo sharciga ilaalinayay ilmo hooley ma ahayn soo abaandulihii ciidanku ma ahayn ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ahaa xasan shire soo ma ahayn codadka laga soo duubay soo ma ahayn hala laayo nimanka oo sharciga hala ilaaliyo sharcigii baa hadda la ilaalinayaa reer hooley baana la laynayaa waa la soo qabanayaa waa la cayrsanayaa wiilal dheerdheerayaa loo dirayaa cid qaban kadha lama qaban karaana oge waa fulay kaa dheereey bal 13 daqiiqa ninka global ku haysan waaye global ninka 13 waa wada dabaq iyo daar 13 daqiiqa fadhin waa 13 daqiiqa hala naar baa isdhaaftay naar shalaa idin sheeg war meesha adreyska markaa idin tilmaamayay waa cidla idima oran war waxaa idhi wiilal cayaarta ka soo xagaa baxay oo BNBF iyo BSF BNBF intay Puntland joogto u baqi mayaan Puntland inta BNBF joogto iyo BSF loo baqi mayo shalaa idin sheeg war meesha waa la joogaa maahay dabaq adreyska rag aga waxa taasiiriya rag badan saaxiibada ahaa oo committee orane WhatsApp ka soo hadli jiray oo dhihi jiray diyaarku waa naga hiilisay xaga ka dhacday oo hadda dhintay rag waa lahaan jiray dhimashadana waa lahaan jiray Allah u naxariistaan la labada dhinacba ragga dhintay Allah u naxariisto rag qaaliya waa saaxiibnahay oo jimcaale cambaasha duufsaday oo hadii nuur dheer ka mid yahay baa daliisho sheegayay ilaahay u naxariisto janna firdawsana Allah ka waraabiyo intaas aan leeyahay qowlaadka ku soo koobaya war nabad loo baahna garow nabad loo baahna garow waxay u baahan tahay sharciga nabad haya nabad qabiil uma baahna sharci bay u baahan tahay in gacanta lagu dhigo in la kala adkaado ama tuugadu adkaato garow looga tago ama garow sharciga iyo dastuurku ka shaqeeyo oo madaxweyne ay yeelato gudoomiye baarlamaan yeelato madaxweyne ku xigeen shaqeeyo hay'adaha amnigu shaqeeyaan taliye booliis shaqeeyo taliye military shaqeeyo oo garow systemka ayada caasimadii lagu kala dambeeyo ayay u baahan tahay taasa nabad ku jirta bal nabadu kuma jirto in la yaa reebelo nabad ka shaqeeya reebelo xasan sheekh maxamed xayta in soo siiyay naga dhiga kuma jirto xasan wiilasha dhintay xasan markii waa loo raadsan Muuse Ciisow reebelo wiilasha dhintay xasan cajis u raadsada magtoo kuwa laga qaban doona u raadsada baabuurta gubatay u raadsada hantida gubatay u raadsada inta la leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh